muddada 5 bilood ay gudoomiyay aad xilka gobolka Togdheer haysay maxaa gobolka qabatay in ay gobolka maartay ay ka taagan tahay xagga isdhexgalka bulshada ay maartay xogaa ay xanaf yar ay deeday mujtamaaca gobolka Togdheer ku keentay runtii tii waan ka saaray oo maanta wax weeyaan xanaftii in doorashada ee waa gobolku waa ka bogsaday ka mas'uulka garoonka gacanta ku haysa laftir kooda la dhigay adigu maadaama aad tahay bada saaxiib gobolka ugu sheegay inkastoo maaratay waxyaabihii maaratay constructionska ama dhismayaasha ahaa waqtiga xukuumadii hore sababaha doorashada awgeed looga saaray maaragtay wixii dhismayaal ahaa aan hadda wax keliya aan ku sheegi kara waxa weyaan inaanu diyaar u nahay inaanu haddii ilaahay ka dhigo miisaaniyadda 2019 maayirka magaalada Furcaamo waxa uu sheegay mashruuca Togdheer ay tahasho ama magaalada Furcaamo dowladaha hoose SDF-ka iyo sidoo kale lacagaha ay helaan gobolada Galbeed inaanay la mid ahayn kuwa Bari gobolada wuxuu ka taray gobolkaad hor u sheegtay oo gebi uu ka mid tahay adigu maadaama tahay bada saaxiibka gobolka fikirka mid ku raacsatay salaan maayo wuu ka caban karaa wuu odhan karaa dee dakhliga waxaasaa nagaga maqan laakiin waxaa loo baahan yahay cid waliba gobolka ay joogto ya imikaanu bada saaxiibkii dee Togdheer baanay intay igu maqaala waxaa tahay ganacsada maxaad ku door biday inaad xalkan iyo mas-uuliyadda qaadato waxa weeyaan kulley dee marka qofku istuhmi karaa oo dee waaba khayriba weyaan haddaad istiraahdo waqtigaaga iyo aqoontaada iyo khibradda mujtamaca aad ku dhex nooshay aadki diyaaradaha ee magaalada Burco muddo imika 9 sano meelahaas wuu xidhan yahay maxaa hortaagan in garoonka la dahfo garoonka horta runta marka laga hadlo ee guddi baa hawshiisa gacanta ku haysay xukuumadduna way la waday xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siire iyo madaxweyneheenii hore Ilaahay khayr badan ha siiyo cimrigana ha u raajiyo waan u ducaynaynaa